magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay doorashada gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Laba musharax oo kala ah Shukri Cali Cismaan iyo Faadumo Cadow Sangaab ayaa isku soo sharaxay hanashada xilka gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Shariifa Jilibe, ayaa sharaxday hannaanka ay u qorsheeyeen doorashada. Alxamdulillaah, maanta waa loo fadhiyaa in maxay aheeto la doorto hoggaankii ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa hoggaan qurux badan inuu meeshaas ka soo baxo oo cadaalada nagu hoggaamiyo, oo gabdhihii way tabaaleysayeen. Gabdhaha waxa waaye waxay u baahan yihiin hoggaan cadaalad ah. Alxamdulillaah, marka insha Allah barnaamijkii aan galaynaa wuxuu noo noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraa codka gacantaag. Degmooyinkii oo dhan way noo wada fadhiyaan, degmo walba waxaa noogu socda 3 qofood. Marka alxamdulillaah, hal dheeri kolay aa lagu kala guuleysan doonaa, gacantaagna waaye insha Allah. Doorashadani oo ahayd mid loo qabtay qaab gacantaaga ayaa 72 xubnood oo ka kala socday ururka haweenka degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe waxay u kala codeeyeen labada mas-uul ee is soo sharaxday. Waxaan natiijada doorashada ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada, Shariifa Jilibe. Doorashadii alxamdulillaah way noo soo dhamaatay. Waxaa noo imaaday 9 degmaan oo lagu yimid oo min 3 qofood ah, 27 gabdhood aad doorteen labo musharax. Shukri Cali Cismaan waxay heshay 5 codey heshay. Shukri Cali Cismaan 5 codey heshay. Musharaxii kaleenta Faadumo Cadow Sangaabna waxay heshay 22 codey heshay. Marka alxamdulillaah, doorashadii horta way noo dhamaatay, waa Ilaahay mahadiis. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka kala socday ururka haweenka degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madasha ka hadlay iyaga oo hambalyo u diray gudoomiyaha loo doortay hoggaanka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Tabadii tabaarag yaasiine, tawxiidkaad ku taagsanaysay. Tabadiyo tabaarag yaasiine, tawxiidkaad ku taagsanaysay. Kama tagaya toosane Faadumo, oo baalo baalimo waaye. Bismillaah, dhammaan waxaan leeyahay martir sharafka meesha iskugu imaada hambalyaa leehay soo dhawaada. Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay hore u soco gadaal ha marine. Waxaan ka rabnaa gudoomiye cadaalad iyo sinaan inaan ugu hoggaamiso. Maashaallah, halkan waxaan ugu hambalyeynayaa walaashay Faadumo gudoomiyaha iyaga cusub gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku leenahay welcome, hambalyo hambalyo, xilka Ilaahay kuulu, Ilaahay inuu kula garab galo xilka Ilaahay kuulu. Waxaan ka rabnaa gudoomiye cadaalad iyo sinaan inaad nagu wado inta gobol iyo inta degmo ay ku tiirsantahay gobolka Shabeellaha Dhexe, min tuulo min degmo, inaad naga warqabto oo gabdhaha joogaad ka warqabto tii baahan, tii dhibaataysan, tii xanuunsanaysa, sidaad ka dhawaajisay, tii agoon haysa. Annaguna aan ku garab taagno, aan kula taageerno, abaaraha aan kula soo wareegno, aan ku soo raacno, aanu qayb lixaadle aanu ka qaadano haddaan na degmada Balcad diyaar baan kuurnaa. Welcome. Waa ni salaam baxa saxaafada ururka haweenka qaybahooda kala duwan, anigoo ka socda degmada Jilyaalo. Waxaan u hambalyeynaa gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka Marwo Faadumo Cadow. Soo dhawow, waa kugu faraxsanahay inaad soo booqatid. Inaad wax badan degmadeena iyo degmooyin kale aga bedeli doontaan rajaynaynaa. Waana kugu hambalyeyn mar koowaad iyo mar labaad. Salaam salaamta islaanka. Waxaan kala rabaa walaashay Faadumo waa guuleysatay, waana ku mahadsan tahay, waa u hambalyeyaa mid ugu horeyso. Waxaan ka soo jeedaa degmada Raagaceele. Waan idin salaamay. Maasha Allah, xalfada qaymaha hiqaayaha loo maanta kasoo qayb galnay anigoo ka socda degmada Gamboole. Maasha Allah, gudoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaa, waana la shaqaynaynaa dadaalaha ma hadhihin insha Allah binillah kariim. Musharax Shukri Cali Cismaan ayaa madasha ka sheegtay inay ku faraxsan tahay hannaanka doorashada ay u dhacday, waxaana ay tiri: Bismillaah,
waxaan ku qanacsanahay aanu soo dhaweynaa gudoomiyaha cusub maadaama ay ku guuleysatay waana la shaqeynaa insha allah. gudoomiyaha loo doortay hoggaanka ururka haweenka gobolka shabeellaha dhexe faaduma cadow sangaab ayaa u mahadcelisay ergadii dooratay waxaana ay ka hadashay qorshayaashii iyo hannaanka ay u maaraynayso arrimaha haweenka gobolka ee xilkooda loo igmaday. aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin intii dooratay inta aan dooran insha allah maasha allah aada u mahadsan tihiin marka hore. marka labaad waxaaye say walaashay hore u sheegtay nin xil qaadeed qaada la dhahay xilka maanta la ii doortay insha allahu tacaala ilaahay igu asturo marka hore waa isu duceynaa insha allah. qof keligeedana wax ma qaban karto waxaan codsanaa in wax layla qabto insha allah hadii ilaahay yiraahdo. waxaa ii qorshaysan insha allahu hadii ilaahay laga helo gabdhaha maxaan ku raadaa haweenka ururka shabeellaha dhexe horta sinaan iyo cadaalad inaan kula shaqeeyo allah ay tuso. marka xigta waxaan leeyahay oo codsanaa insha allahu qof keligeeda waxaa la far keligeeda fool ma dhaqdo dadku waa inay wada shaqeeyaan yay ku habboon tahay insha allah waa codsanaa horta in layla shaqeeyo. anigana waxaa ii qorshaysan inaan habeen iyo maalin aan u taagnaado maxaan ku raadaaya ururka haweenka gobolka shabeellaha dhexe ilaa maad degmo ilaa tuulo insha allahu si aan mataqaanaay aan midmid u maro si aan u kuurgalo dhibaatada ka jirto iyo waxqabadkooda iyo siday wax u noqdeen gudoomiyaasha ururka haweenka degmooyinka gobolka shabeellaha dhexe in la iska warhaayo oo mar walba le maxaan ku raay xoga la wadaago wixii jira laysu sheego insha allahu tacaala waa ku dadaalaa. waxaa taa ii daba taala insha allah oo qorshahayga ka mid ah gabdhaha yaryar oo under age-ka ah oo ayagoon gaarin guur la guursaday haddana amba qudbasiro lagu guursaday ilmihii lagu inkiray ama daruufo jiro lagu guursaday lagu furay aan saamixi karin xataa inay ilmaha guriga ay kusoo koraan ay kula laabtaan. waxaan rajaynaa insha allahu gabdhahaas inaan mataqaanaa isheeg xafiis aan u furo iyo shaqo insha allahu aan gobolka kula tiigsado insha allahu. cabdiraxmaan cali diiriye cabdiraxmaan mideeye star tv magaalada jawaar. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.